waddanka keiniya oo kamida go'aamiyayaasha siyaasadda ee geeska afrika ayaa jamhuuriyadda somalilan la filayaa inuu dhowaan aqoonsado waxaana la ogaaday heshiis hoose oo dhex maray madaxda labada waddan safaaradda ayuu si toosa uga furanayaa magaalada hargeysa isaga oo markii hore ku lahaa qunsuliyad waxaa ku jiri doono warbixinteenna ciidamada maraykanka oo soo degay magaalada berbere ee xarunta gobolka saaxil waxaana aynu diiradda ku saaraynaa tallaabooyin horumar leh oo ay jamhuuriyadda somalilan u qaaday siyaasadda arrimaha dibadda waddanka kiiniya ayaa ku dhawaaqay inuu safaarad ka furan doono magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan iyadoo oo ay leeyihiin xidhiir soo jireen labada wadan waana markii ugu horraysayee sidan oo kale waddan afrika ku yaallaa uu safaarad uga furto isaga oo markii hore qunsuliyad ku lahaa caasimadda hargeysa tani ayaa noqonaysa tallaabo ay dhinaca aqoonsiga u qaaday jamhuuriyadda somalilan oo koob iyo soddonkii sannadood ee ugu dambeysay usoo xusul duubaysay inay hanato waxaana korusii kacaya xidhiidhka labadan waddan ee geeska afrika iska dugsanaya iyaga oo arimaha siyaasadda wakhtigan xaadirka ah iska kaashanaya ganacsiga ayaa wakhtigan xaadirka ah si xawliya u furmi doona waddanka keinyana waxa uu keeni doonaa qaadkiisa oo uu usoo suuq geyn doono somalilan somalilan ayaa aya iyaduna ku bedelan doontaa waxyaabaha ay dibadda u dhoofin doonto ee kaabayaasheeda dhaqaalaha kor u soo qaadi kara waxaa iyadana la ogaaday toddobaadkan gudihiisa ciidanka maraykanka oo soo degay magaalada berbere ee xarunta gobolka saaxil halkaasi oo uu saldhig ciidan ka samaysan doono fadhiisinkan ciidan ee maraykanku uu ka samaystay marsada berberaah ayaa noqonaya mid isku xidha cilaaqaadka ah waddanka maraykanka iyo jamhuuriyadda somalilan tan iyo intii ay somalilan xukuumadaha kulmiyey ee isaga kala dambeeyey talada qabteena ayaa waxaa si xawliya u korayay siyaasadda arrimaha dibadda waxaana wakhtigan xaadirka ah ay gaadhay halkii ugu wanaagsanayd oo la filaaya sannadkan labada kun iyosaddex iyo labaatanka inay hesho aqoonsi caalamiya arrimaha indhaha caalamka kusoo jeediyey bagcaddan geeska afrika ka ifaysa ayaa waxaa ka mid ah nabadgelyada iyo dimuquraadiyadda ka hana qaaday ee ay shacabku ku naaloonayaan sida oo kale waxaa la filayaa shidaalka inuu soo baxo sannadkan aynu ku guda jirno oo ay ku biirto wadamada barwaaqo sooranka ah jamhuuriyadda somalilan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada lsooegabka ahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablicathonka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaalaorka khadmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed